قفك دتك هذا الكود قدبية سل عسكو دعه ونما وقتات جنة ما قال النبي عليه الصلاة والسلام وحن النبي صامر عليه الصلاة والسلام لبا قبري مركع سوحة لبا قبري والعذاب يا لبا قبري والعذاب يا دم دي قال لقول عذاب يا اللي بدو دواش يا النبي متكود وحو أهابو يري فكان يمشي بالنميمة مد وحو أها مد الصعرة وضتك الإحقارة إنه واحد سكوب ديران الشقدي سعيتا وضتك ورانك أي كل نباتي سنة يا نباتي كوكال الجاريسو أكل قدبي أيها مد أنا وحو أها مد أن كاريدا إسكهوب سن oo iska asturin oo markii kaadidu ay ka dhamaato asagoo aan hubsanin ayuu ka dhaqaajinaya kaadidaas marka baaqi ahaanaysa hadhow ta dharkaaga najaasaynaysa tahaaradaadi khatar gelinaysa cadaabul qabri bay leedahay ama wuxuu ahaa indhaha dadka iskama asturi jirin oo meel dadku ay arkayaan buu ku saxaroonahay ku kaadinaya marka mid wuxuu ahaa oo loo cadaabaya oo qabriga ugu jira asagoo la cadaabayo inuu ahaa dad ka mid isku dira xadiidka kale wuxuu ahaa nabiga inuu yiri sallallahu alayhi wa alihi wasallam shiraru ibadillah addoomada ilaahay waxaa ugu shar badan al mashauna bil namima kuwa u socodka badan inay wax isku diraan u socod al mufarriquna bayna al ahibba dadka isjecel kuwa kala geeya kuwaasa addoommada ilaahay ugu shar badan haddaba markaad ugu waxaa fiirisaa mujtamaca maanta aynu dhex joogno ee soomaalida ah ee muslimka ah colaadaha iyo dagaalada iyo fitanka taagan qabiil qabiil baa la iskugu diraa dad baana ka shaqeeya inuu dab ka dhex qarxo kuwa siyaasiyiin ah ayaa la kala ceshadaa oo dadka kala ceshanaya dadka isku dira kuwa kuraas raadinahaya oo guruweysi raadinahaya ayaa waxa weeyaan fitan iyo dhibaato la kala dhex dhigaa kuwa ganacsata isla ah ayaa warar loo kala gudbiyaa kuwa culumaha la isku diraa kuwa deris ah loo kala qaadaa warka kuwa wada dhashay ayaa warar loo kala geeyaa nuuc walba ayay socotaa namiimada iyo isku diriddu waana kuwa dadka ugu sharta badan almufarriquuna bayna alaxibba dadka isjecel kuwa kala geeya cuquubada arrintaasi ay leedahayna intaadan qiyaamo gaarin qabrigaaga ayaa kugu gubanaya oo lagugu cadaabaya namiimnimadii aad samaysay qofka marka iimaanka leh oo diinta leh qadiyadaasi khatarta ay leedahay waa inuu aad iyo aad u dareemaa aakhiradiisa siday u baabi'inayso walidaalika waxaa la yidhaahdaa yufsidu annamaamu fii saaca maa laa yufsidu assaaxiru fii sana qofka namaamka ah hal saacad wuxuu fasaadiyaa wax uuna ninka saaxirka ah hal sano uusan fasaadin karin saaxirka wax sixrahaya shaqadii hal sano intuu qaban lahaa midka wax isku dira oo dadka isku diraa hal saacad waa ku filan inuu telefoon diro sidaa iyo sidaa baa la yidhi maanta goobta saasaa laga yidhi asagoo raba in la kala fogaado kuwaasina warka ay sii qaataan waxaaba ku filan hadda oo fitnadii ay gaartay namaamnimadii waxay gaartay inuu qofku miidiyo intuu soo fadhiisto oo shan daqiiqo kilib yar oo soconahaya duubo oo been abuur isku geegeeyo ugu talagalay dad inuu mataqaana ku weeraro oo ku kiciyo qolo kale in daafaha adduunyada laga daawanayo dhammaantood dadkaasna colaad iyo cuqdad ay gelayso asagana sabab u ah bal u fiirsan markaasu wuxuu rabaa
شنت سلاادود انو جماعه حاضره بيش صرنا اسكتتين عمري حجنا وسن كباقن قران كان حبيل يمان الاخريه هل كلمه او دوبي او قبيل او كو ويرريي اما جروب غوني او كو ويرريي اما دره غوني او كلها او قله او كو ويرريي او ميل ولبا لغا داوداي ايا ددكي اي غارتي عداوات اسكو قاده دمبغا انتا لاك ايو شن دقيقه شقيسناي قار كميد هذلكا اي دوبين dow sana markii la joogo qaar baa la soo celiya oo baraha bisho la soo celinayo markaasuu mar labaad folkaana qirxinahay waxa laga yaabaa kelimadaas aad duubtay 10 sano ka badii dad aniga dadku xiga inay isticmaalaan oo si faafiyaan oo ummad ku si kala geeyaan yaa jireeya sunnada xun yaa dambiga inta la eeg qaatay yaa ummada intaas oo kala fagaatay maalinta qiyaamaha soo xasanaadkaaga guran ma haya hada isku baabisan ولذلك قال لي الإمام الذهبي قفك ور لو كينو او سدا يا سدا با لوغو ييري هبل با سا كا ييري قفك سو غارتو لخ ارمود ايا كو واجبيه مر حد ور لوغو كين لخ ارمود با كدلنا وها اوو وريي بو ييري الا يصدقه انو نرميسن با لا غاربا maxaa urumaysan weeydii waxa urumaysan weeydey qofkan hadalka ku keen horta waa namaam namaam kuna waa isku diriduna waa faasiqnimo faasiqana warkiisa lama rumaysto kow qodobka koobaad markuu kugu yiraahdo qala fiika fulan kada wa kada hada sida iyo sida buu ka yiri markay ku soo gaarto waxa kugu laazim ah alla yusaddiqahu inu sarumaysan waqad ka koobad ilaa faasiq buu noqday qodobka labaad waxa weeye an yanhaahu wa yansaha inuu kareebo oo u naseexeyo oo u digo oo yaa warimaa miyadan ogeyn hadalka ii sheegta cudada i gasha iyo dagaalkaan hebel u qaado in aduu ku aakhira beesha miyadan ogeyn maxaa aakhirada u baabineysa hadda dagaagu ay maqleen maxay u soo guuris soo namaa ma tiid wixii aad maqashay hadda isoo guurisay qalbigay inay wax galaan soo ma dhicin adaa dambiga leh miyada ilaahay ka baqahay wa inuu umna saxiya oo u diga labo qodobka saddexaad aan iyo bigidahu fillah qofka noocaas ah wa inuu ilaahay dirti u naca maxaa yeelay waa qof ilaahay agtiisa loo carooday adiga marka maxaa laga rabaa qofkan maadaama ilaahay agtiisa uu mahiin ka yahay walaa tudic kulla xallaafin mahiin qof liita uu ka yahay dar ilaahay u nac saddex weyn cadaawad baad u qaadaysaa asag maaha inaad jeclaatid oo xabiib aad moodid oo warka uu kuu soo guuriyo saaxiib dhaba a ka dhigatay maahan waa inaad dar ilaahay u nacdaa qofka qodobka afraadi waxa weeye allaa yadunna fi lmanquuli canhu assuu inaadan ka malaysan qofkii warka lagaaga soo sheegay xumaan inaadan u qaadin oo aadan qofkii warka laga soo sheegay aadan xumaan u malaysan ijtanibuu kahiiran min adwan ilaahay baa yidhi ka dheeraada wax badan oo malaha ah ka dheeraada marka qofkii warka lagaaga soo sheegay lama rabo inaad cuqdad u qaadid oo ninkan wuxuu kuu soo sheegay wax ku dhistay lama ogola waa inaad xumaan ka malaysa qodobka shanaadi waxa weeye allaa yaxmilahu maa xukiya lahu cala albaxfi waaltajasus wixii laguu soo sheegay inaysan kugu xambaarin baaritaan inaad samaysid oo dad aad diratid kuu soo xaqiijiya warka iyagaa waa inaysan kugu xambaarin ilaahay muxuu leeyahay walaa tajassasuu ha isjaajuusinina qofkii warka kuu soo sheegay wixii uu kuu soo sheegay aan hubsan xataa ha dhihin inaad hubsatid oo dad diratid oo tii arrintaa ii soo xaqiijiya laftigeeda khalad ah bartaa ku xir mujtamaca sidaas u dhaqmaa
ما فساد بعد إحجله هي ماذا نكنا ما أنك سامرك الله حكم أيوه أول واني أول جرّه مرك اللي يراد أقوه فاسق بالنقطتين هذا الكابون قبض ماله ما دام أبو بريرتي هذا الضدك كل فجينة إن عم نقل سيد قف كاسي مرد ما مجبورين كره هذا الضبيه وعمل مرك قلبي قال أدو أن ستين هذا باربارين صاحبنا آدم درم شواسيس وحقوس عروض سنة آدم أدرين معقدات بكو جليسة وعمل عرينا هذا كل لازمة هي قدر كود ضبيه اللي حادي وحوي وحي أدو ضدك آكل ريبي سي إن آدم سيف عفين أوه قف كان ورك كوسو شيغاي او سيدا عاد و حكميساي هادو تفديادا اد يا مجالستا اد يا ميلها ان اد دحين ايا دويتو ايو صاف ugu yiri marka saan ku yiri ilaahay ka cabso dambi way arintaas ha naqlin ha faafin ayaan ku yiri oo adigii markaas wixii dadka ka reebaysaa ka si sheekaysid laba ogola arimahaas waxa la rabaa qofku inuu dhaqan ka dhigto iimaan kale oo muslimka ولهذا بوحي السلف كله جيران من نم لك نم عليك قفك اديق وركوس غوريه انو كا قادينا وين اوغاتان قفك اديق وركو كينا انو ميد لميدا كا غورينيو كا قادهايو وين اد اوغاتان وين اد الحبيب كدغان اي اد كدكتوناتا اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.